ku dhawaad 70 sano ayuu ku jiray mashiin. My life is a perfect. Jirkiisa idil dhamaan waa paralyzed oo xubin dhaqdhaqaaqaysa ma lahan. People don't like me very much back then. Madaxa kaliya ayuu ka nuxnuxsanayaa. Waxa kaliya uu awoodo waa inuu hadlo. Waa Cabdiqafaar Gamaadiid oo idil leh meel walba joogtaan soo dhawaada. Tani waa qisada Paul Alexander. Hello. My name is Paul Alexander. Kusagaal boqol konton iyo labadii dunida waxaa asiimay cudurka polioga. Waqtigaasna dunida aad ayuu u saameeyay oo dadkii ku dhacay cudurkan badankood aad ayuu dhimanayeen oo waxa ka badbaaday waa yaraayeen. Paul Alexander waxa uu ka mid ahaa dadkii cudurkaas asiimay. Da'diisana waxay ahayd 6 sano. The 3-year statistics run 50,000 polio cases. 103,000 cases. Waalidiintiisa ayaa isbitaalka oo la cararay ayagoo aaminsan in wiilkooda uu sasiin oo laanaynin oo dhimanayo maadaama ciyaalka ay ku dhacay dhammaan waqtigaas ay u wada dhimanayeen cudurkan polioga ah. Dhakhaatiirta waqtigaas joogta waxay u adeegsadeen iron lung machine la dhaho. Mashiinkan iron lung waxaa loo isticmaalaa ku dhacay polioga. Jirkooda idil paralyze noqday. Paul Alexander waqtigaas ayaa loo isticmaalay mashiinkan si loogu badbaadiyo ilaa in muddo ah. Laakiin dhakhaatiirta waqtigaas joogta waxa ay sheegeen in Paul Alexander uu sasiin noolaan doonin oo mashiinkan kaliya uu saacadeyn doono ilaa asbuucyo. Mashiinkan iron lung waxaa la isticmaalay markii ugu horeysay 1928-dii waxaana loo isticmaalay gabar markaas oo ku dhacay cudurkan polioga. Mashiinkan loo yaqaan iron lung qofka waxa uu ka saacideynayaa in sanbabihiisa iyo wadnihiisaba uu siiyo oksijiin ku filan. Waqtigaas laga soo bilaabay 1952-dii ilaa maantadan la joogo, Paul Alexander waxa uu ku jiraa mashiinkaas. Laakiin midaas kama aynan hor istaagin Paul Alexander inuu u noolaado sida ay dadka kale u nool yihiin asagoo xaaladdaas ku jiro. Waqtigiisa ciyaalnimada waxa uu jeclaa inuu noqdo lawyer. I'm going to be a lawyer for a long time. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay asagoo mashiinkaas ku dhex jiro. Xaafadda ayay ugu imaanayeen macallimiinta. High schoolkiisana waxa uu ka qalinjabiyey asagoo mashiinkaas ku dhex jiro. Kadib jaamacadaha Mareykanka, jaamacad ka mid ah ayaa waxa ay siisay scholarship in jaamacaddiisa uu si free ah ku dhameysto. Waxa uuna ku takhasusay lawga. Paul Alexander jaamacadda waxa uu dhameeyay asagoo full lawyer ah. Waxa uuna ka dhameeyay riyadiisa ahayd inuu noqdo mar un lawyer. Intaas kaliya kuma uusan ekaan. Paul Alexander waxa uu qoray buug ka turjumaya noloshiisa asagoo isticmaalaya qalin afka ugu jira kuna qoraya buugga noloshiisa ka turjumay. Fariinta Paul Alexander oo dadka la wadaagayo ayaa ah mustaqbalkaaga waxa uu noqon doonaa ma ogid, laakiin waqtigan hadda la joogo fursadana aad haysato. Waxaad uga faa'iidaysataa inaad ka dhabayso riyooyinkaaga iyo waxyaabaha aad jecleed inaad qabsato. Inspired thousands of people just like you. No matter where you're from or what your past is or the challenges that you could be facing, you can truly do anything. It's just got to set your mind to it. Qisada Paul Alexander waxay inoo tahay ku cibro qaadasho in Allah aan ugu mahadino caafimaadka uu na siiyey, aana ka faa'iidaysano waqtiga aan haysano. Qisadayna maanta intaas ayaa noogu egtahay.